بسم الله الرحمن الرحيم وحي الله مهدي إن حل دبانضة قلها شعبك سنة ترد عقل كسرة إن حبنا كتر سنبل شدة سوماليات إيو هي أدى مارين تمسيبوين كقرن عن هلكن سجون ما إنه إنه جرمد يا جرجر وفيدنا إن دعوة دات سوماليات والله كأني دقمدة بعد إير قبل كجدو دعوة عاس يدي مشوين للسعودية وحأوكي مد قرح يدي أرحن دردها شل أرجع حسدو كجي ستة دقمة باردر وحان مركو رلاي هاي إلى هاي هون حريستو أنت كل ما تقرحها الله أبو قد يو أنت دعوة عهنا وحا أن هل كان ربع فرين تا أن كدر إن أنا نقطة قف كستو سوماليات شعب يعيدا با ويحكسو جاران أرجع حسدا فلالك وذا قرعان إن دولدي قيبه ذاك الدوانيد ee garab taagan yihiin waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka gaar ahaan gudoomiyaha mudane maxamuud macallin abdulla oo howlahan mar walba u heegan meel kasta oo dib u ka dhaco gaar ahaan dadka ay dhibaatooyinka khawaarijtu soo gaarsiiso in la tuso dawladnimo daryeel dawladeed ay helaan gacan naxariis leh oo dawladooda uga timaadana ay helaan waa wax wanaagsan oo dawladnimada iyada kor u sii qaadaya waana uga mahad celinayaa hay'adda iyo maamulka sare ee gudoomiyaha ugu horeeyo waxa kale oo aan rabaa inaan runtii iraahdo reer gedo iyo reer baardheere baryahan waxaa aad idin kugu soo badanayay falalka guracan ee argagixisada waana sababta ay muhiimka u tahay in diyaar garow wanaagsan aan u galnaa sidii argagixisada looga suulin lahaa gobolka iyo gobolada ku agdhow iyo Soomaaliya dhanba nimankan argagixisada dhiigga Soomaaliyeed daadintiisa ma aha wax kale oo ay ka shaqeeyaan aanay jirin dalkayaga meel walba khatar bay ku yihiin waan uga mahad celinayaa dawladda federaalka Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalka ay iclaamiyeen looga horeynayo loogana saarayo dalka argagixisada innagoo xildhibaanada iyo sanatarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaana mudane madaxweynaha waa kugu garab taagana waxaan sugeynaa wajiga labaad ee dagaalka waxaan leeyahay reer gedo reer baardheere dawladdiinni ayaad garab ka helaysaan dagaalkaas nimankii shalay ku laayay wiilasheenni iyo gabdhaheenni baardheere ku dhaawacay dad badan oo kale waanu ka daba tagaynaa garabkiinaana nahay waana idin iman doonaa.